Tababarkan ayaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka loogu soo gabagabeeyay dhalinyaro Soomaaliyeed oo baranaya habdhaqanka soolarka oo ah qalab ku shaqeeya cadceedda, waxaana uu Muqdisho ka socday muddo 2 maalin ah. Gudoomiyaha Somali Green Energy Bashiir Maxamuud Soofe ayaa faahfaahiyay tababarkan iyo sida ay dhalinyaradu uga faa'iideysan karaan, waxaana uu sheegay in muhiim gooniha ay u leedahay dhalinyarada Soomaaliyeed. Ardaydii ka soo qayb gashay oo ilaa heer jaamacadeed, heer high school, heer master, intuba ay isugu jireen 3 bari seminaarkii socday, wuxuu isugu jiray awareness ku saabsan solar technology-ga iyo green energy, yani overall-ki, khaasatan off-grid iyo hybrid. Chaanas umaan nihilin inaan grid tied aan soo qaadanno waqtiga oo yaraa ruahantii. Waxaan kaloo aan ku soo bandhignay demonstration ku saabsan qalabka loo isticmaala solarka, solar power ama solar technology-ga. Ruahantii waxaa ka soo qayb galay oo seminaarka waxaa ka dhiibay professional kala duwan oo expertise isugu jira macalimiin khibrad u leh shaqada iyo gudbinta sectorkan. Waxaan run ahaantii aniga oo ku hadlaya magaca Somali Green Energy Association oo la soo gaabsho Sogeeya aan u mahad celinayaa. Soomaaliya ayaa lagu tilmaamaa inuu maro dhul bareed dadkiisuna ka faa'iideysan karaan cadceedda qoraxda, isla markaana laga fulin karo mushaaricyo hormarineed sida uu marka la sheegayo Bashiir Maxamuud Soofe. Waxaad ogtihiin Soomaaliya inay leedahay cadceed 2,000 oo kilowatt hour sanadkii laga helo, 30 ilaa 45 kun oo megawattna dabaysha laga helo. Badda iyo biyaha iyagu waa budo gaar u tuman oo ruahantii weli xog dheeraada kama hayno, waase jirtaa. Waxaaba nagu filanba 50 kilometer square ah Soomaaliya inaan solarification-ka aan ka subinno si aan uga baxna faqrigan iyo shaqa la'aantan baahsan ee saameysay ummaddeenna, khaasatan jiilkeena soo koraya. Soomaaliya 75% ayaa lagu sheegaa dhalinyaradu inay tahay, hase yeeshee ma haystaan imkaaniyaadkii ama fursadihii ay kaga faa'iideysan lahaayeen. Sogeeya iyo shirkadaha ku bahoobay in ay membership ka noqdaan oo aasaasaan daladan, ujeedadu waxay tahay inay suubiyaan tayeynta tamarta iyo badbaadinta bay'adda. Environment-gu waa wax ugu muhiimsan weeye. Faaduma Maxamed Shariif, warbaahinta City. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada. Inaad nagu soo biirto wax lacaga kaaga ma baxayso, keliya waxaad u baahan tahay inaad follow saarto boggeena Facebook ama aad subscribe dhahdo channel-keena YouTube adigoo bartilmaameedsanaya City Somali TV and Radio. La jaanqaad warbaahinteenna oo hel warar iyo barnaamijyo adiga ka hadlaya.